qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan tuulada Cawsan ee gobolka Sanaag ayaa waxay baaq cod dheer u direen shirkadda isgaarsiinta Golis oo halkaasi aanu adeegyadu guud ahaanba aanu ka shaqayn. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo Kalsan TV halkaasi kula hadlay waxay sheegeen inay tahay muhiim in si degdeg ah loo soo gaarsiiyo adeegga isgaarsiinta ee telefoonada iyo weliba adeegyada kale ee shirkaddaasi ay bixiso. iyadoo guud ahaanba deegaankani aanay ka jirin wax isgaarsiina marka laga reebo shirkadda Samtel, ayaa waxay sheegeen shacabku inay baahi fara badan u qabaan isla markaasina adeegii ganacsigu uu ku xiran yahay. waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli lacagaha shilli Soomaaliga ah aanay ka shaqayn deegaanada Puntland oo keliya wax lagu kala iibsado lacagaha manijaajka ama markaasi telefoonka lacagta lagu diro ee sahalka, iyadoo adeegga sahalka dukaamada iyo ganacsiga magaaladaniba uu markaasi muhiim u yahay. ayaa bulshada halkan ku dhaqan waxay sheegeen in arrintaasi ay muhiim ugu tahay isla markaasina ay dalbanayaan in si degdeg ah shirkadda isgaarsiinta Golis ay adeeggaasi u gaarsiiso, iyagoo sheegay in baahiyaha faraha badan ee halkaasi looga qabo ay ka mid tahay xiriirka dadweynaha, ganacsiga, iyo weliba guud ahaan noloshii arrimaha bulshada. waa kuwan qaar ka mid ah dadka dadweynaha halkaasi ku dhaqan oo markaasi baaq u diray shirkadda Golis. ma haysano taleefan kaan ku hadalla ma jiro, ogabad baan ugu jiraa halkii sagaashankii baanu joognaa. waxaanu u baahannahay Golis taleefanka uma hadallo, mase waa ka guuraaba oo waxaanu qabannaa marka Samtel iyo shirkada ahayd. birta Golis la yiraahdo aanu u baahannahay aniga oo ah Khadiija Maxamed Axmed Faarax oo ka hadlaysa u hadlaysa Cawsan ee gobolka Sanaag. waxaanu u baahannahay birtaa in si degdegana loo ku in loo soo geliyo adeega oo dhan baanu u baahannahay, biyaan u baahannahay, wax kasta waa u baahannahay, degdega baanu u baahannahay Golis inay noo timaado. anada magaalada aan ku noolahay Cawsana waa ujeedaa intay ballar leeg tahay, waa u baahan tahay baabuur labada dhinac isaga qaada dadka, sababtoo ah dhex meel waa kala fogaatay. ballarkeedana waa ujeedaa degmada ku xeeran reer Baadiyaha waa ujeedaa inta way tiro leeg tahay. waxa weeye magaalooyinka imika lafirka mise degmooyinka way ka daldaan tahay, wayna ka shacab badan tahay, wayna ka fadhi weyn tahay xagga deegaanka xoolaha iyo dadka mashruuc intaa laga meesha ay ku nool yihiin dadka ay makhluuqaasa waxa la yiraahdo Golis waxba ma keensan. kaararkii Golis intay keentay ayay muwaasiraadkii keeni weyday in aanu ku hadalno Golis waa diiday. intayada oo mashruuca ummada meesha ku nool waxa weeyaan hal saacadaa wareegayso, hal saacadaa wareegayso, hal uma dhaysa. waxaa laga yaabaa laba maalmo saddex maalmo inuu qofku telefoon ku hadlin Golis leedahay. marka waxaa leenahay Golis haddii aanay dan gaar naga lahayn oo si gooni aad noola dagaalsanayn oo aanay bulshada meesha ku nool si gaara aanay u birriifsana waa inay keento Golis, waa inay keento meesha wixii looga baahan yahay. dadka Cawsan ku nool odayaasha waxaan baaq u direynaa shirkadda Golis, waxaan ka cabanaynaa isgaarsiin la'aan, adeeg la'aan. waxaanu xaq u leenahay weeye, waxaan ka cabanaynaa, waxaan leenahay haddii inaan kala xishoonno oo istixgelinno weeye Golis si degdega in loo ku keeno adeegga iyo hadalka dartii in loo ku keeno, cabashadeedana la qaado. sidaasaanu ku rajo weynahay oo ka cabanaynaa. assalaamu calaykum. waa Axmed Cali Aadan oo ku nool mandaqada Cawsane oo odayaasha ka mid ah. waxaan la qabaa fikirka uu sheegay ninkii iga horreeyay oo Axmed uu hadda ka hadlayay. waxa weeye magaaladu isgaarsiintu waa ka maqan tahay Golis, waxa weeye meeshay ka maqan tahayna waxa weeye caqabad weeye, yacni isgaarsiintu mar hadday ka maqan tahay arrimaha bulshada oo dhan baa maqan. marka waxaan leenahay si degdega waa inay Golis waxa weeye u timaadaa Cawsane uga rakibtaa yacni xaruntii ay xaqa u lahayd. intaas baanu soo jeedinaynaa. waxaanu u direynaa codsi iyo baaq shirkadda Golis maadaama aanu joogno magaalo aad u daaweyn oo aan wax adeeg bulshada lahayn. haddeenada aan ku dhibannahay, waxaan leenahay shirkadda iyo mas-uuliyiinteedaba si degdeg ah in loola soo gaaro baan u baahannahay Golis, sababtoo ah isgaarsiinta xaq baan u leenahay. meel kasta oo ka Soomaaliya ama meel aanay ka jirin ma jirto Golis. magaalo jirtay 30 sano oo aan isgaarsiin lahayn waa dareemi kartaaniin. waxaan leenahay caqabada haysata deenaq ma garanayno. waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u soo jeedinaynaa baaq codsi, doonaynaa annagoo ah odayaasha ku nool magaalada Cawsane inay noo soo gudbiyaaniin shirkaddii Golis, birtii naloo keeno, ateenada naloo keeno. assalaamu calaykum waraxmatullaahi. anigoo la yidhaaho Jaamac Maxamuud Maxamed Cali, ku nool deegaanka Cawsane, waxaan ku codsanaynaa kambaliga Golis, shirkadda Golis, inay ka qayb qaadato isgaarsiinta.
magaalada Cawsan deegaanka oo mandaqada Cawsan iyada ay faa'iido badan ugu jirto iyada iyo bulshada ku nool deegaanka Ballaaran oo ka mid ah gobolka Sanaag kan waxa wax ku kala iibsataan hadii ay ka go'antahay ee adeegga sahal iyo dafadkii taleefanka iyo adeeg nolosha dhama hadda waa waa aad iyo aad waxa weeyaa teena kale oo magaalooyin kale ka taagan ayaa aad ka bildhacsana ateenooyin kale sida Madigale Armo anagu wax ateena ma haysano marka waxa aad iyo aad baan ugu adagtahay shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa adeegyo kala duwan ka bixisa deegaanada Puntland inkastoo ay magaalada Cawsan ay ka mid tahay meelaha aanay wali gaarin waxana baahiyaha shirkaddu ay daboosho ka mid ah adeega korontada iyo waliba taleefoonada kuwaasi oo magaalada Cawsan intuba ay ka aradan yihiin isla markaasina ay ku baaqeen in lagala qayb qaato magaalada Cawsan ayaa sidoo kale waxa ka mid tahay magaalooyinka ay dhexmaraan jidka isku xira Cildahar Ciirigaabo oo ah wada halbowle oo ah deegaanada Bariga iyo Sanaag waxana halkaas ku dhaqan bulsho kala duwan oo adeegaasi u baahi qabta oo hadalkoodu uu markaasi muhiim u yahay in la gaarsiiyo Maxamed Axmed Ciise Kalsan TV gobolka Sanaag